كلهم وعن ضد كحيسية مقالة دينا ملك استواد على الدنيا ذا كجوكتان وحن هودي ذن كلا يهاي مالين يهبين هاد بحلقة يكوت هاي هكو عنادو وهكو نكسنادو هاد بس سيدة عاد لو دا سعوتين حالي إلا إيشالي وحن إذن لو دا جيي مقال كي فضيحة داها يدبعا لغا دوبي ولا شين عيوني هاد با محايز بدلي أما كسو سيادي حالة دي كعسانيت فيديو جس أيام مانتي دلنا وداعي يا بس أنت عن الفيديو جينا مقال كنا بلابين وحن داودها قيمة عليه أن كاجا ما دعلينا يا سيدا عدول سعتم مقال دينا لايك يكومنت نعت كاجا صوب بحس أنت بقى فيديو جينا أيام جود الجلي دونا داوديال يكسر دوادا هذا بس عن حالي بهني حالة دا عيوني يقوس كيدا أي سيادة دا أوك عسن وحنا خلاف وكده احتاجين هاي جودهم في ملك أي كده لتي عيوني إن دا kale oo hadda liilo wadaagay ayaa waxa ay sheegaysaa in ayuni ay si aad iyo aad ah kaga xanaaqday khilaafka in familkeeda iyo iyada ka dhaxtaagan waxaana la soo sheegay waxaana la sheegayaa in ayuni ay ka xanaaqday go'aanka ay familkeeda qaateen ka oo ahaa in ayuni ay ku qaldaneed in video noocaas ah ay qof kula sheekaysato in hadaba waxa soo siiyay ayaa waxa ay tahay in ayuni ay بحثت أيضا أي سكسوحي دي قول كميدا حافد أي فميل كيدا دقييهين وحانا لسو شيغي إن قول كاسي إلا إيمان تايسان كسو دح بحين إلا يهدنا أيسان وحابا عونين وحانا أيسان عبين وحانا لشيغي إن عيوني أي سي آدي آدا أي وحانا قدي فميل كيدا ولو فميل لفتيسو أي آدي آد وحانا قين أما وعالو دين وحيا waxyaabaha social media ka dhaxteegan ee isla dhaxqaaday ee sababtan u tahay gabadhooda ay dhaleen ee ayuni en hadaba ayuni ayaa la sheegay in ay si aad iyo aad ah ay u baahan tahay en dad kamid asxaabtoodana ay ka codsatay in familka ay dejiyaan xaaladooda si kasto ay yeesho ayuni ayaa waxa ay isku dayaysaa in familkeeda ay ku qanciso in tani ay ahayd dhacdo foolxun ay ayada ku dhacday ee sababna u ahayd balse gif uu ahaa gif ayada ka dhacay oo ay ku qaldaneed balse aysan dib dambe ugu laaban doonin hadaba dhacdaas ayaa soo siiyay in ayuni ay iminka ku qunfulan tahay qol ka mid ah xaafad ay degan yihiin magaalada muqdisho ay ka degan yihiin waxaan la ii sheegay in maanta ilaa iyo iminka aan idin la hadlay ama codkan aan idin soo duubayo in aysan ilaa hadda waxba aysan cunin biyana xitaa aysan cabin taasna waxa ay sabab u tahay khilaafka xoogan ee xalaytu aan idin la wadaagay ee ka dhaxtaagan qoyska ay ka dhalatay walaasheen ayuni oo ku dhacday fadeexo weyn taas oo sabab uu ahaa mid ka mid ah wiilasha ay aamintay oo xilli video call ay kula sheekaysanaysay ka duubay oo ku faafiyay social media sida aad wada ogtihiin dhammaantiin hadaba dhacdadaas ayaa soo siiyay oo aan idin la wadaagay waxaana Allah subhanahu wa ta'ala aan weydiisanaynaa in uu nabad dhexdhigo familka ay ka dhalatay ayuni iyo waliba ayada oo isku khilaafsan videogii laysla dhexqaadiyay social media waxaan dabcan sidii xalay aad daawateen familka ay codsadeen in muuqaalkaasi laga bixiyo guud ahaan social media oo isla dhex qaadayo waxaana inta badan iminka loo hoggaansamay oo videoyashaasi intooda badan laga baxshay bejijki waaweyna ee lasoo dhigayay gabangabada muuqaalka waxaa muhiimadda videogan ay ahayd in aan idinkula wadaago dhacdadaasi degdeg ah ee iminka la ii soo sheegay oo dabcan aan idin la wadaagay oo ahayd in ayuni ay isku qunfushay qol xaafadda ay ka degan yihiin taasna ay sabab u tahay familka khilaafka xoogan ee iminka ka dhextaagan waxna ma aysan cunin xitaa biyo ma aysan cabin ayuni ilaa imaanta sida aan soo xiganay oo naloo soo gudbiyey videogeygiina guud ahaantaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo waxaan idinka codsalahaa inaad u duceystaan familkaasi si xaaladda ay u degto insha allahna waxaan filayaa in xaaladani ay kusoo gabangaboobi doonto meel aad iyo aad u fiican muuqaalkeygiina intaas ayaan ku hakinayaa waan idinkaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeeda aad ula socotaan like iyo commentina aad uga soo bixinaysaan tan intaan dib u kulmi doonana sidaas iyo amaana allah.